ciyaartii u dhexeysay Liverpool iyo West Ham United ayaa ku dhammaatay 4-0, waxaana ku badisay kooxda kubadda cagta Reds. Tababare George Klopp iyo kooxdiisa ayaa ku bilowday Premier League sidii lagu saadaalinayay kadib markii 4-0 ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta West Ham United ciyaar ka dhacday garoonka Anfield. Qaybta hore goolasha waxaa ka dhaliyay Mohamed Salah oo dhaliyay goolka koowaad ee Reds ciyaareedkan Premier League iyo Sadio Mane. Markii la soo laabtay qaybta labaad, qaybtii hore 2-0 maadaama ay ku dhamaatay mar kale Sadio Mane ayaa gaaray shabaqa isagoo ciyaarta ka dhigay 3-0. ciyaartooyda cusub ee Liverpool gaar ahaan Naby Keita ayaa ciyaartaasi bandhig fiican sameeyey, iyadoo Mohamed Salah, Roberto Firmino, Sadio Mane ay weli sidii hore isku fahamsan yihiin. Klopp ayaa beddelo sameeyey ciyaarta, waxaana la keenay Jordan Henderson oo lagu bedelay Roberto Firmino iyo xiddiga lagu magacaabo Shadrack Shaqiri iyo Daniel Sturridge. Sturridge ayaa beddel lagu keenay ciyaarta, kaasoo taabashadiisa ugu horreysay Liverpool u dhaliyay goolka afaraad ee ciyaarta. Reds ayaa 4-0 kulankii koowaad ee Premier League ku daahfuratay, iyadoo kulamada soo socdana ay heer dhexaad yihiin marka la fiiriyo lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka isma arki doonaan.